waxaana wanaagsan daawada meel walba aad joogtid ku soo dhowow falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka maanta barnaamijka gebi ahaanba qaybtan waxaan ku soo qaadan doonaa 10 xaqiiqo oo ku saabsan Kim Yo Jong waa gabadha la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un gabadhan waxaa lagu magacaabaa gabadhii xadiida birta ama Iron Lady hadba sidaad u taqaanid warbixintan waxaa qoray wargeys ama majalad ka soo baxday gudaha dalka Faransiiska waan soo tarjumay si aad wax badan uga ogaataan 10 xaqiiqo oo gabadhaasi ku saabsan waa 30 bisha Afar sanadka 2020 u diyaar garo inaad daawato macluumaadkaasi oo dhameystiran wargeys ka soo baxay gudaha dalka Faransiiska oo lagu magacaabo The Novel ayaa waxa uu shaaca ka qaaday macluumaad dheer oo ku saabsan shakhsiyaadka gabadha lagu magacaabo Kim Yo Jong taasi oo lagu wada hadlay ay sax noqoto wararka sheegaya geerida hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi inay suurtagal ay noqoto in iyada ay la wareegtay xilka madaxtinimo ee gudaha waddankaasi marka hore aan eegno macluumaadkii ugu dambeeyay ee hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa macluumaad kale duwan ay soo baxay waxay sheegayaan in xaaladiisa caafimaad ay wax badan ay iska bedelayaan in la hadal haye geeridiisa wixii ka dambeeyay kadib markii qaliin looga sameeyay dhanka wadnaha qaliinkaasi oo ku soo aaday 15kii bishan Abriil xilligaas oo ku beegnay dabaaldegida munaasabada dhalashada awowihii oo gabi ahaanba laga waayay goobaha dadweynaha ay isugu imaanayeen taasina waxay keentay shaki badan oo laga qaaday in geeridiisa ay run ay tahay wargeysa laga leeyahay gudaha dalka Mareykanka iyo kuwa kale oo wadamada reer galbeedka ayaana si aad ah u hadal haye geerida hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi sida loo badinayana qaliinkaasi ayaa wuxuu ahaa mid lagu sameeyay Kim Jong Un marnabana uma uusan dhicin sidii la rabay waxaana dhanka kale wakaaladaha wararka ee Mareykanka ay sheegeen in xaalad halis ah uu galay Kim Jong Un sidoo kale wararkaas ayaa waxa xaqiijiyay dhaqaatiir inkastoo ay sheegeen in xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aad u wanaagsan Kuuriyada Koonfureed oo si aad ah isha uga haysa Kuuriyada Waqooyi ayaana sidaas iclaamisay hadaba aan u soo daadagno warbixinteena oo ah waa tuma Kim Yo Jong maxaadna uga baahan tahay inaad ka ogaato waxaan eegi doonaa 10 arrin oo aadan ka ogeyn gabadhan kow waa madaxweyne ku xigeen sida lagu helay warbixinno kala duwan oo dhaadheer waxa dhawaan la dalacsiiyay jagadii haysayna laga bedelay Kim Yo Jong iyadoo loo magacaabo jaga muhiim aad u ahayd taasi oo u dhigantay jagada madaxweyne ku xigeenka iyadoo majalada lagu magacaabo Yomiuri oo ka soo baxday gudaha dalka Japan ay qortay sanadkii hore gaar ahaan bishii December in Kim Yo Jong si rasmi ah loogu magacaabay inay tahay dhaxal sugaha kursiga hoggaaminta Kuuriyada Waqooyi gaar ahaan xilli weelasha Kim Jong Un ay yihiin kuwa aad u yaryar isla markaana aysan suurtagal ahayn in wadanka kaasi xukuumaan iyaga oo sidaas u yaryar labo gabadhii qarsoonayd inkastoo ay ahay shakhsi qarsoon haddana waxa la sheegaa in iyada ay ahayd qofkii qorsheyn jiray Kim Jong Un howlo badan oo uu qabto iyadoo sidoo kalena sare u qaaday in magaca Kim Jong Un caalamka uu ku baaho kadib markii loo magacaabay wasaaradda isgaarsiinta Kuuriyada Waqooyi warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay in Kim Yo Jong ay ahayd shakhsiyad hooska u ahayd misna u qarsoonayd Kim Jong Un taasi oo waxyaabo badan qabatay muddadii xilka uu hayay waana arrimo aysan marnaba saxaafadda ka warhayn iyadoo kaliya loo yaqaanay gabadhii hooska ahayd saddex gabadha aan la arkin majalada ka soo baxda Faransiiska ayaa warbixinteeda waxa ay ku tilmaamtay in Kim Yo Jong inay tahay gabadhii aan la arkin iyadoo sheegtay in ay la mid ahayd walaalkeeda oo aad u jeclaa inuu kaamirada ka soo hor muuqdo balse iyada aysan marnaba kaamirooyinka jecleen inay ka soo hor muuqato sawirkii ugu horeeyay waxaa laga qaaday sanadkii 2012 iyadoo oo waliba ooyneysa kana qayb galeysa duugistii aabaheed hase yeeshee gabadhaani oo lagu sheegay inay tahay 23 sano jir wali taariikhdeeda rasmiga ee dhalashada lama hayo waxaana marba marka ka dambeysa soo muuqanaya koo waqtiyadeeda ay kala duwan yihiin oo sida walaalkeed lagu wareersan yahay waqtiga ay rasmi ahaan u dhalatay afar gabar karti badan oo howl badan qabata inkastoo Kim Jong Un uu horey u dilay shakhsiyaad ka tirsan qoyskiisa haddana Kim Yo Jong waxay ku dadaashay sidii ay uga soo bixi lahayd howl kasta oo loo eegmaday iyadoo ku dadaashay inay raali geliso walaalkeed waana gabar aqoon iyo kartiba u leh waxaana ay ka baxday jaamacad ku taala waddanka Switzerland iyadoo halkaas waxbarashadeeda ku dhameysay waxay ku takhasustay culuumta xisaabaadka waxaana intaas u sii dheer inay taqaano oo ay ku hadli karto dhowr luqadood waxa xilki iyo shaqadii ugu adkeyd ay qabatay ay ahayd in kaad marka tareenka uu saaran yahay ay u qabato kabaha sigaarka iyo waxyaabo kalaba shan arrimaha qoyskeeda
majirtay cid xog ka haysa arrimaha qoyskeeda ama xaqiijin karta hase yeeshee sida ay qoreysay shabakada The Guardian oo Ingiriiska ka soo baxda gabadhaani waxay guursatay sanadkii 2015 mid ka mid ah ragga mas'uuliyiinta ka waddankaasi iyadoo u dhashay gabar yar oo haatan ay hooyo ay u tahay sidoo kale lama yaqaan taariikhda saxda ah ee ay dhalatay balse waxaa loo badinayaa inay dhalatay muddadii u dhaxaysay 87 ilaa 89 waxaana arrintan ay kala siman tahay walaalkeed oo isagana aan wax aqoon laga haynin taariikhda rasmiga ah ee uu dhashay lix doorkeeda siyaasadda gabadhaani markii ugu horeysay waxay fagaaraha siyaasadda ay timid sanadkii 2018 markaas oo walaalkeed ay kala qayb galeysay ciyaarihii olombikada ee sanadkaasi dhacay waxaa sidoo kale goobjoog ay ahayd kulankii taariikhiga ahaa ee ay kulmeen hoggaamiyaashii labada Kuuriya xilligaas oo si aada isha ay u qabatay sidoo kale waxay ka qayb gashay misna ay door weyn ay ku lahayd isu soo dhawaanshiyaha hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxaana arrintaasi u sii dheer in muddo bil ka hor ay si adag ay u dhaleysay una caysay dawladda ay diriska ay yihiin ee Kuuriyada Koonfureed iyadoo ku tilmaantay eeya argagaxsan isla markaana qeylinaya todoba waxbarashadeedii Switzerland gabadhaani ayaa jaamacad dalkaasi ku taala waxbarashadeeda ku qaadatay balse ma jirin cid ka warqabtay waxaana ay ku howlgelaysay qaab sir ah iyo magac feeg ama been abuur ah iyadoo sidoo kale lahayd ilaalo aad u culus oo aanan laga warqabin kuwaas oo heegan u ahaa mar walba inay u bareeraan halis kasta iyo sidoo kale shaki kasta oo ku yimaada xaalkeeda ama haddii lagu baraarugaba sideed gabadhii xadiidka ahayd ama birta gabadhaani waxaa lagu naaneysaa Iron Woman gabadhii xadiidka ama gabadhii birta ahayd waxaana ay dhanka adeega ay kala mid tahay walaalkeed oo ah hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxaa sidoo kale la sheegaa in ayba ka dalan tahay dhanka naxariis darrada iyadoo si weyn ugu ooman daadinta dhiiga bini'aadamka haddaba hadii gabadhaani ay la wareegto xukunka waddankaasi waxaa mustaxiil noqonaysa muddada ay talada dalkaasi ay hayso inay madaqadaasi laga heli doono xasilooni darri iyo deganaan waxaana shaki ku jirin in joogisteeda ay halis gelin doonto guud ahaan gobolkaas maadaama la sheegay inay tahay gabar aad uga sii adag hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ama walaalkeed sagaal waxay ku jirtaa liiska doondoonista Mareykanka gabadhaani waxay qayb ka tahay shakhsiyaadka uu Mareykanka uu doondoonayo iyadoo ay ku jirta liiska madow ee waddankaasi waxaana ay ku eedeysan tahay xadgudubyo baahsan iyo arrimo ka dhana xuquuqda bini'aadamka qodobka tobnaad gabadhii aabaheed inkastoo yaraanteeda aan xog badan laga haynin haddana waxaa la sheegaa gabadhaan inay ahayd gabadhii ugu jeclaa aabaheed Kim Jong Il caruurtiisii oo idil Kim Jong Il oo waddankaasi xukumaya muddadii u dhaxaysay 1994 ilaa 2011 wuxuu ahaa aabaha dhalay Kim Jong Un iyo Kim Yo Jong balse waxaa markasta uu jeclaa misna uu doorbidi jiray gabadhiisa Kim Yo Jong waxaan filayaa inaad doorbixinaad ka ogaateen gabadha lagu magacaabo haweeneydii birta saaxiibka Cabdiraxmaan Xasan anteena ayaan u mahadcelinayaa oo macluumaadkan tarjumay qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono nabadgelyo.